بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما قلق ولا ليق وايد سلامي. ما أنتم حايدين وضع عندكم صوت لقل إن شاء الله تعالى. ما أنتم حايدين وضع إن شاء الله أنتم جاهين كذا علينا قضاء راعينا ميدين وضع برنجنا ميدين وضع إن شاء الله عندكم كذا ميدين وضع. ما أنتم حايدين وضع إن شاء الله تعالى ولا شيء قالي وما فهد ما شاء الله تبارك الله ولا شيء قالي أكون سبسكرايب إيه حرتي ما شاء الله تبارك الله ولا شيء وهم بليينا وقالي ذاتي أتون إيدي عيال كده كانوا إنك سلام يا أمد سومالية نو السلام يا ولا هي قالي سومالية وحايدين ليها وسلام أنتي سلام كل إله فاين صدر إن شاء الله تعالى وما فهد نو السلام يا عيال كده إيسي كده ولا شيء قالي ذا أهم حبيبته ذي ده وان سلام يا أنت إنك سلام يا ولا شيء وهم كل إيه هاي قولي سو قول الرع إن شاء الله تعالى دو إله كرام النقضه ولا شيء قالي ذا أهم دام أكون سبسكرايب حرتي أجرتي ما شاء الله تبارك الله وهم بلينا مر لواتي مر صدحاتي مر أفراد وهم كل إيه هم بلي هم بلي وهر أسعى كل إيه كلكم فهد حكي لسين وحول بعنبين ولا سو قلي كر إن شاء الله تعالى وأمد سو مال سو أوران وما شاء الله تبارك الله وإيه وحيابي كفى إذا استان عند كان هدي الله له هذا الله له جور هجاج سو حول بو واتكه لسين عزوبيا شاء ولا لها عط أمبرنا وحول يقدر يبني كع ولا جور سنا وحول بكه لسين إن شاء الله تعالى باقدم فهد كان الكذا إن شاء الله تعالى وان يسوع صارين شاشة تدو إلهي كرال النقضة ومفهد كان الكذا ومفهد أبو قرن أي نوع مقعد ومفهد ولا شيء قال إذا وحايد اللي يها باقضة كان الكذا ولا ليه سوماليات ومد سوماليات ما ألبا جوكتين وقت قيد انتا يدنكو سلامي إن شاء الله تو إلهي كرال النقضة ولا ليه قال إذا ولا شيء نوايقف ولا شيء نوائنا عابسان انتا إذكا قرسيسين إنك بان وإنا قرسيسين وقف إقوين ما شاء الله تبارك الله ومفهد قف طيب وما شاء الله تبارك الله ومفهد محمد كلية أدي عيال كذا waxay guuleysta masha Allah tabaarakallah ciyaalka saalixin Allah ka gadiga baariya wala shay qaali umar Soomaaliga waxa uu heysito masha Allah tabaarakallah anaga caabineysid oo kaaga hanbaliyeenaya kunka subscribe ay gaartay noo kaaga hanbaliyeena atiyadana kugu mahad celinaya insha Allah taala wala shay qaali waxan ku leeyahay masoo koobi karo caaw farxadeeda macaan dhan masoo koobi kar aati aadi farxadeed weyn tahay masha Allah tabaarakallah waa qof ugu weyn oo wala shay oo masha Allah tabaarakallah ma fahad marka janankeedan insha Allah taala shaashada way idin soo saaraa do ilaahay karaal noqdo marka walaaliga qaaliga hala booqdo wax walba ka helaysiin insha Allah do ilaahay iraado waxaanu ku dhaceysnaa do ilaahay karaal noqono wadankeen ilaahay subhanahu taala oo sameeyo barsamadki ilaahay ku soo celiyo ee wadankeen ilaahay subhanahu taala ku joogan caafimaad qeyr qabo oo si cuurkan haleelan ilaahay subhanahu taala ku dulqaadinta muslim ah inuu ilaahay ka dulqaado oo umadna maxamed sheeganeysa insha Allah taala nin walba la ilaahay ilaa maxamed rasuulullah sallallahu alayhi wasallam ku xarantay ama qalbigiisa ku weyntaa waxaan leenaa cuurka ilaahay subhanahu taala halka badbaadiyo anaga halaha wada plaadiyo kulligeena insha Allah taala umr Soomaalida oo ummad qalbi fiyo bas daruuf iyo tacab iyo adduunyada dhexda uga jira Ilaahay subhanahu taala wadankeen daruufad ka saaro dowlad la'aantana Allah ka saaro laadiga qaaliga aan isku duceynaa wada duceysan aan waxa idin ku soo talagalay waa intaas walaashay qaaligu ah inaan u hanbaliyeeyo oo masha Allah tabaarakallah hanbaliyo qurux badan aaga dir halkaanay insha Allah taala walaashay waxaan ku leeyahay guuleyso waxaan ku leeyahay hor u soco hasoo noqon gadaal ha u soo noqon gadaalna ha fiirinin hortaada wixii jir la fiir insha Allah taala kan gadaashaa jira fiirin kan hortaada jira fiir insha Allah taala hor u socon ku leeyahay horri ka sii dadaalka ahaysid barnaamijyada qurux badan soo gelisid cunto karinta soo gelisid sida uu wanaagsanta codka uu macaan badan waxaan ku leeyahay ummada Soomaaliyeedna aad iyo aad ku quraacsan yihiin insha Allah taala ee kugu soo raacayaan wanaagaad iyo waxa sameeyay walaashay qaal guuleysan kuleya insha Allah baqayad ku dhimanow ku dhameystirmeysa dacayn waheleysa insha Allah taala maadaama aad gaartay ku subscribe aad buuxisay inta ku dhiman insha Allah waxaan kuleya hor u sii dhameystiro guuleysan kuleya guulo raac insha Allah taala guul Allah ka siiyo nuurna Allah ku saaran kuleya walaashay qaali intaas hawl ku soo mariye maanta ummada Soomaaliyeedna waa u dhaceeyay aan wada duceysan walaalahay qaaliga ah qaali ay ugu tihiin ummada Soomaaliyeedna waan jeclaa meel walba ay ku dool yihiin waxaan leeyahay inta youtuber ah inta maxaan ku dhigay dadal heeso oo umad Soomaaliyeed dadal heeso subhan leeyahay umad walba oo dadal heeso guuleysta idin leeyahay ilaah subhan taala ajir xusnaad idin ka sii umad Soomaaliyeed taa u caabinaysiin wadaaga aad jeceshin in qalbigiina oo nadiif ka ah aa wax walba nagu soo bandhigaysiin aan umad ugu bandhigtiin idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah marka waxaan idin soo talagalay intaas idinka badinaay kooley baad oo ilaahay karaal noqdo intaas oo masha Allah tabaarakallah oo qurux badan aad ku soo talagalay inaan idin la wadaago maanta walaashay ugu weyn oo qalbigeyga ugu weyn aa gaartay maanta kun subscribe kunka subscribe ayaa ugu hambalyeyno waa masha Allah tabaarakallah ama fahad aati aad ayaan kugu hambalyeynaya masoo koobi kar farxadeyda masha Allah tabaarakallah qof igu weynaata oo masha Allah tabaarakallah qalbigayga aad iyo aad ugu waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad guuleysan ku leeyahay walaashay qaali hore u soco waxaan ilaahay subxaana tacaala kaaga baryaya inaad guuleysid si fiican guuleysato ummada Soomaaliyeed dhan intii subscribe-ka hadda u yaryar ilaahay subxaana tacaala
walaalheen aan caabino inta hor u socodna hore ay u sii socdaan inta hoos seejatana aan kor u soo qaadna insha allahu tacaala aan isgacan qabsan inla isgacansafado waa wax wanaagsan ee qofka biniaadamkana qofka korwalaak isgacan qabsan waa wax wanaagsan marka walaashii qaali aad iyo aad ayaa qalbigay ugu weyntahay maasha allah tabaarakallah aad iyo aadan kugu hambalyeynayaa maadaama aa gaarta kun subscribe kunka subscribe waxaan ku leeyay kunkiis iyo kunkiis kalena waa keeni kartaa insha allah umadaadana aad iyo aad maxay dhihi jiray ku daawadaan maasha allah tabaarakallah inta hadda ku dhamana way kusoo daabanayaan insha allahu tacaala baaqda kanaalkaas wax walba ka helaysiin oo walaashay igu qaali ah maasha allah tabaarakallah uma fahad xabiibtii waxaan ku leeyahay intaasaan kuusoo talagalay maanta wax kaloo aan ku wada ma jirto intaasaa igu weyn intii maanta akraamadeyda intaasay noqotay walaashayda qaaliga ah marka waxaan kuusoo talagalay waa ka intaas waxaan kuusoo galay hambalye ah oo aad iyo aad u qurux badan oo u wanaag badan aan kuusoo mariyay hawada insha allah igana guddoon ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay in walba oo gaartay in kasto oo waxaan ku dhahay dadaal lagu bixiyo oo maxay qofka bini aadanka in uu dadaalo oo ku bixiyo wax walba oo juhdi uu geliyo maasha allah tabakaadana waxaan idin leeyahay kulligiinba intii gaartay maanta oo kula mid ah kun subscribe xiratay waxaan idin leeyahay hambalyo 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 walaalay iga qaaliga waa igu weyntihiin qalbigeyga aad iyo aada ugu weyntihiin marka ummadda soomaaliyeed waan jeclahay walaalay igu weyn oo qaali e waaye marka insha allahu tacaala waxaan idinka tagayaa insha allahu tacaala taqwada ilaahi subxaanahu watacaala iyo inaan isku gargaarno iyo inaan micnaha wax walba aan isku kaashano oo wanaag ah qofka masaakiintana inaan caabino insha allahu tacaala dadka subscribe ku yareen ina aan caabino insha allahu tacaala ha is caabino ha isgarab qabsan walaalayaygii qaaliga ah waxaan idinka tagayaa fi amaan allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu bay bay.